qarax geystay qasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay dalka Afghanistan sida uu inoogu diyaariyay Maxamed Ciise Maxamuud. In ka badan 35 ruux ayaa ku dhintay 40 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyay lala eegtay. Shaqaale ka tirsanaa wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dalka Afghanistan kuwa oo marayay magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi. Saraakiisha dhanka sirdoonka ayaa u sheegay warbaahinta in gaariga baska ahaa uu waday shaqaale ka tirsan hay'adda wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dalkaasi Afghanistan markii weerarka uu qabsanay maanta. Waxaana uu qaraxaasi u dhacay abaara 7 subaxnimo ee xilliga dalka Afghanistan sida uu sheegay gudoomiye ku xigeenka aqalka hoose ee dalkaasi Maxamed Muhaaji oo warbaahinta la hadlay. Ururka Taliban ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi ka dhacay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan kadib markii war saxaafadeed ay si gaar ah ugu direen telefishinka Al Jazeera. Gabi ahaanba baska ayaa burburay, 3 dukaan iyo 3 gaadiid oo goobta ka agdhawaana waxaa la sheegay waxyeelo inay soo gaartay sida uu sheegay afayeen u hadlay ciidanka booliska magaalada Kabul ee dalka Afghanistan Bashir Mujahid ka oo sheegay dadka dhaawacmay inay ku jireen carruur. Taliban waxa ay sheegeen mas'uuliyadda in ayaga ka dambeeyeen sidoo kalena ay dileen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda. Dhinaca kalena dawladda Shiinaha ayaa ka dalbatay dawladda India in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka ay ku muransan yihiin ee Himalayas kadib markii dawladda Hindiya la sheegay in halkaasii ciidamo ay geysay. Marka loo eego mas'uuliyiin dawladda Hindiya ku dhawaa 300 oo askarta dalkaasi ayaa la sheegay inay gaareen meel 150 mitir u jirta goobaha lagu muransan yahay ee u dhaxeeya labada dawladood. Mas'uuliyiin u hadlay dawladda Shiinaha ayaa dalbaday in gabi ahaanba ay isaga baxaan ciidamada booliska ee dalkaasi Hindiya ee la geeyay gobolka labada dawladood ee ku muransan yihiin. Afayeenka wasaaradda difaaca ee dalka Shiinaha, Colonel Wu Khan, ayaa waxa uu sheegay in dawladda Hindiya looga baahan yahay in ay ilaaliso xuduudda isla markaana ay dib ciidamadeeda halkaas ay kaga baxdo. Maxamed Ciise, Somali Cable, Muqdisho.